xuska sanad guuradiisii 28aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xornimada ay kala soo noqotay midowgii Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay gobolada iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliland. Magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay ka mid ahayd meelaha sida aadka looga dabaaldegay xuska 28 guurada ee 18 May. Shacabi weynaha kala duwan ee magaalada Buurama, shaqaalaha laamaha dawladda iyo sidoo kale baxda waxbarashada iyo hay'adaha maxalliga, shirkadaha isgaarsiinta oo kor u luxaya boorar iyo calaamado ay ku muujinayaan weynaynta maalinta 18 May ayaa waxay soo buuxdhaafsheen barxadda hore ee khayriyada magaalada Buurama. Sidoo kalena intii uu dabaaldegga 18 May uu socday, waxay ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ee ku sugan gobolka Awdal ay soo bandhigeen gataka ciyaar iyo dhoolatus ugu dabaaldegayaan xuska 28 guuradii ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland ay ka gooday midowgii Soomaaliya. Wafdi hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici, ayaa waxay magaalada Buurama bulshada ku nool ay kala qayb galeen dabaaldegga xuska 18 May, waxaana shacabi weynihii kala duwanaa ee soo buuxdhaafiyey barxadda hore ee khayriyada magaalada Buurama halkaasi kala hadlay duqa degmada Buurama, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda ka qayb gashay. Waxa maanta sharaf noo ah in xafladan iyo 18 May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu nala qaybsado farxaddan isagii wafdiga uu hoggaaminayo, farxad bay noo tahay. Mar labaad, waxa farxad ee ah sida bulshada Buurama ay uga soo qayb gashay xafladan oo aan kala hadlahayn. Runtii waynu dareemaynaa wafdigii noo yimi qiiray la kaceen. Runtii waan idin sheegayaa, waxay idin qirayaan maanta inay Buurama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Soomaaliland inaa u dhistaan. Maanta waxaan leeyahay munaasabadda saaka aan joogno ee 18 May, Soomaaliland meel ay joogtaba hal diidan ma leh. Awdal la ka sii daran, anna waaba ka sii horreeya baan leeyahay. Maanta waa maalintii lagu adduunku summadeennii haddaan nahay Soomaaliland aan ka lahayn adduunka gaar aan uga lahayn, waa maanta weeye. Waa 18 May weeye inaan u soo baxnaa, waa mid xusid mudan. Maanta halkan xus weyn baa ka dhacaya gobolka Awdal, aan loo kala harin dhammaanba bulshadii oo dhan waa isugu timid. Waxaan marka ugu horreysa hambalyo halkan uga jeedinayaa qaranka Soomaaliland. Dowladdan maanta jirtay waa halkii aan ku dhisnay Awdal, ee 5 bilood loo fadhiyey iskuulka Sheekh Cali Jawar. Markaa way naga muuqataa munaasabaddaasi inaynu inagu leenahay oon ka xigno gobollada kale. Magaalada Buurama waxay ka muuqataa sida fiican looga soo qayb galay, wax la qari kara maaha. Anuu xisbiga Wadani baan guddoomiye ka ahay, waxaan arkayaa wixii naga qarimay. Waxaana waajib igu ah inaan sheego waxay naga qariban 18 May ayaan joogno. Mudane madaxweyne ku xigeen, maanta waxaynu joognaa gobolkii Awdal. Awdal siday dadku u soo baxeen waxaa ka muuqata in iyagu Soomaaliland ay jecel yihiin, laakiin sida ay u jecel yihiin xukuumadda talada haysaay ma u jeceshahay? Waa su'aal dadka maskaxdooda ku wareegaysa weeyaan. 18 May waa maalin muqadisa, waa maalin Soomaaliland oo dhan ay ka siman tahay. Hambal iyo baan leeyahay. Buurame ayaa calaamad u ah horumarka Soomaaliland. Waxaa si wanaagsan u muuqda oo aan iyaduna wax la qariyo ka weyn sida reer Buurama ama reer Awdal ugu soo baxeen maalinta sharafta leh ee qiimaha ay nagu joogta ee 18 May. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanu leenahay indhaha ka warwareegayeen xaqa arkaan, indhihii basaasow Buurama ma aragteen. Ugu dambeyntii waxaa shacabi weynaha kala duwan ee magaalada Buurama halkaasi kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici. Waa maalin aad Soomaaliland ugu weyn, waa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay, maalintii ummadda reer Soomaaliland ay ku dhawaaqeen ama ku heshiiyeen in xornimadoodii luntay 60-kii, taasi u dirayaa saa la socotiin ciidamada qaranka ama saraakiisha qaranka Soomaaliland. Mar walba dhibaataa soo gaadha, gacanka gardaran baa disha saraakiishii dhimatay oo u dambeeya kii lagu dilay laascaanood.
تعصبانو دريا نناقل كولي هين تو دبده قبحو دبده اسكبه تاغو سومال لانت ريا وضا يقالي سيدا على الشاقه مسيري ديقو هرية يمارتي اقاسمي قوز شاقهنا استان تقارن كيما انت هده تاي عالنكا يهده هستا تاي عالنكا انت واحا كسنتن ريا وضا هده النبات هاي ريا وضا ما كسنتن لبا تكيلو متر ما انت وضا كان احسا بيسن بورما واحا ويان بريش كيمان ديساينا وضا دي بورم جبوتي وان ديساينا ايربوت كوان ديساينا سوقي سال نقرها بر هير بورما نحكومة دخول مي مانت الجوغتا المدحون المصبح وقامين ايو واحا نقبل لنا وحي حقو قبل كاودو حقو لي هاي وان قبانا انا ديارنا وانون هاي محمد هدو يلي هير بورما ايا جعل سومال لانا ورتو ماسي هاي هذا قرن كل جعلهم أدب مسيح رب المسيح أنا قروا جعلان وعمران حسين آدم مقبايا تلفزيون كعالمي جاي ستار تيفي.